isilai ramaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wa, wa barakaatu war-saxaafadeed ideedtobanka bisha julaay sanadka laadauaaaaka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida mudane xasan sheekh maxamuud ayaa guddoomiyey kulanaan caadi ahayn oo uu yeeshay golaha amniga qaranka maanta ay taarikhdu tahay dedokajuulaay sanadka adaakkulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darada ahaa ee sida dhowmaaleysiga ah lagu soo geliyey degaano ka mida dowlad gobolleedka galmudug intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyola taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan aiyadoo guluhu uu isku raacay go-aamadan soo socda ogoluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeelka hubka io rasaasta cmd ee xafiiska amniga qaranka oo horay ugu soo baxday dikreetada madaxweyne oq ay sii wado isla markaasna ay xoojiso koorjoogtaynta ila socodka maaraynta hubka iyo rasaasta labo wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darada ah ee dhuumaalaysiga lagu soo geliya dalka lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa islamarkaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka saddex goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka degdegna loo horgeeyo golaha wasiirada afar goluhu wuxuu isku raacay mamnuucida iibinta iyo ka ganacsiga hubka an wasaaradda cadaaladda hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg a maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii kulugta laaa howshan sharcidarada ah madaxweyne dor xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakameynta hubka kulankan waxaa ka soo qayb galay ra-isal wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdibare ra-isal wasaare kuxigeenka mudane saalax axmed jaamac wasiirka cadaaladda ee dastuurka mudane xasan macalin maxamuud wasiirka arrimaha gudaha cali yuusuf cali wasiirka gaashaandhigga cabdulqaadir maxamed nuur wasiirka arrimaha dibedda axmed macelin fiqi wasiirka maaliyadda biixi imaan ige wasiiru dowlaha amniga gudaha maxamed cali xagaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ibrahim sheekh muxudiin agaasimaha hay-adda nabad sugida ee sirdoonka qaranka cabdulaahi maxamed cali sanbalooshe taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sareye guuto sulub axmed firin taliyaha ciidanka asluubta mahad cabdiraxmaan la taliyaha amniga qaranka xuseen macalin iyo agaasimaha madaxtooyada jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya cabdixakiim maxamed yuusuf mahadsanidin